laacibka kooxda Chelsea Pedro Rodriguez ayaa ka hadlay kulankooda labaad horyaalka Premier League ay kula ciyaari doonaan xil ciyaareedkan cusub kooxda Arsenal. Pedro Rodriguez ayaa sheegay in ka hor imaatiga Arsenal ay tahay xaalad adag maadaama si wanaagsan u ciyaarayaan balse ay haystaan kalsooni weyn maadaama ay ku ciyaarayaan garoonka Stamford Bridge. Waa tijaabo weyn oo aan fursad kaga heli karno saddexda dhibcood kooxda Arsenal. Waxaan qabaa inuu yahay kulan aad noogu muhiim ah. Waa kulankeena ugu horeeya, ayuu yidhi Badre, aan ku ciyaarno garoonkeena Stamford Bridge xilli ciyaareedka cusub. Aniga ahaan waxay inoo tahay dhiirigelin weyn. Waa fursad weyn oo aan ku heli karno saddexda dhibcood. Marka aad la ciyaarayso kooxda Arsenal waa xaalad aad u adag sababtoo ah si fiican ayay u ciyaaraan xitaa marka ay yihiin kubad la'aanta. Dhammaan ciyaartoydu waxay doonayaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, waana ujeedka koowaad ee cid kasta ku sugan kooxda. Mario Sarri waa macallin aad u wanaagsan, wuxuu doonayaa buuri inuu ciyaaro kubad cagta isla markaana aan ku raaxaysano. Waa inaan qabanaa shaqo adag si aan u helno natiijo fiican, ayuu yidhi Pedro Rodriguez.